runtii inkasta oo aan dhihi karo 2019 wax badan baan qabanay hadana fruitkii dawladnimada dhan ba 2020 ayaa la guranaya waxa aan ku sheegay oo dhan sanadkan 2019 ka bilowday waxna dhalay boqolkiiba boqol waxay dhalayaan 2020 ayay dhalayaan sanadkan boqolkiiba dawladda dareenkeeda 30 kamid wuxuu jiray deen cafiska waxay dhacaysaa 2020 ciidamada hawlgalkoodu waa bilow isla qabsigoodii waa bilow inay dalkoo dhan meel ammaan ah xor ka dhigaan waxay dhacaysaa oo safe waxay dhacaysaa 2021 dhaqaalaha kobociisa iyo dalku inuu maalgashi helo in nolol shacabku helo in dhalinyaradu shaqo hesho in barwaaqo la helo waa bilow waxay dhacaysaa 2021 doorasho nadiifa inaanu soo bandhigno nidaam furan oo fiican oo dadkoo dhammi ku qanacsan yahay ururada siyaasadeed hadda jira ku qanacsan yihiin ummadda soomaaliyeed cod dhiibato oo arkaan inay maanta siyaasiyiintoodii qaar ka mid a dooranayaan waxay dhacaysaa 2020 marka 2020 waxa weeye sanadka guusha waaye afarta rukun aan kuu sheegayba waxtarkooda waxaan dhihi karaa boqolkiiba 20 oo haddana dadkoo dhammi dareebay baa qabsoomay boqolkiiba 80 kalena 2020 ayay dhacay